waxaa guud ahaanba inta badan ka curtay deegaamada Soomaaliland roobabkii guga, kuwaas oo si weyn u maasheeyay dad iyo dunyaba. Waxaana roobabka guga iyagu sanadkan ku bilowday si la xadla ay si ballaaran uga da'een gudaha magaalada Burco iyo deegaamada kala gedisan ee miyiga gobolka Togdheer. Waxaana deegaamada miyiga gobolka Togdheer ka hor intii aanay da'in roobabkani guga si weyn ula soo daristay abaar baahsan oo dad iyo dunyaba iyadu saameyn ballaaran ku yeelatay, isla markaana kumanaan ka tirsan dadka reer guuraaga ahi ay si weyn ula dhibaataysnaayeen. Waxaana xilligani si weyn u soo laabatay rajadii iyo yididiiladii ay qabeen dadka reer guuraaga ee xoolo dhaqatada ee gobolka Togdheer. Roobabkani guga ee curtay daraaddeed, in badan oo ka mid ah deegaamadii ay roobku ka da'een toddobaadadii hore waxay xooluhu heleen doog iyo ugbaad ay kaga raysteen abaartii baahsaneed ee soo martay, isla markaana waxaa xilligani deegaamada qaarkood ay yihiin kuwa barwaaqa. Dhinaca kalena, roobabka maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco ayaa iyagu saameyn ballaaran ku yeeshay isu socodka gaadiidka ee gudaha magaalada Burco, iyadoo waddooyinka qaarkood ay xilligani ku jiifaan biyaha aad u laxaadle, kuwaas oo ay ka dhalan karaan arrimo caafimaad darro meelo badan oo qashinku tuulan yahay daraaddeed. sida uu faahfaahin ka bixinayo madaxa fayadhowrka ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Dalmar. Waxaad uga faa'iidaysanaysaa chance-ka wacyigelin kooban oo ku saabsan nadaafadda waxligii roobaadka, maadaama xilligii roobaadka ahayd in ay dadka ilaaliyaan qashinka iyo biyaha kale ilaaliyan, meelaha biyaha mara, meelaha dadka isugu imanayaan qashinka iyo waxa la kala ilaaliyo, waayo xanuun baa ka dhalanaya. Ilaha ay biyaha maraanna qashinka ha ka daayaan, way xanuunaal khatar ayaa jiro oo noqon kara in deecudu uu ka dilaaco. Marka fadlan fadlan waxaan ogeysiinaynaa in laga ilaaliyo meelaha biyo mareenka ah sida xaarwada oo kale, nadaafadda qashinka in laga ilaaliyo. Waxaan kaloo dadka ugu faa'iideynaya maanta aan leeyahay u sheegaya, war qof walbow naftaada ka bilow qashinka, naftaada iyo gurigaaga markaad ka bilowdo, gurigaad ka soo saaraysaa kadinka aad dhigaysaa, meel haboon dhig, meel goda ku aas, qashinka qalalan iyo qashinka qoyan la kala saar. Ugu dambeyntiina, iyadoo ay xilligani si ballaaran uga da'ayaan roobabka gugu, gobollada kala gedisan ee Soomaaliland ayay saameyn ballaaran ku yeeshaan isu socodka gaadiidka u kala goosha gobollada dalka, iyagoo xannibaad ballaaran kala kulmay qaarkood dooxyada ku yaalla deegaamada qaarkood oo halis geliya inay gaadiidkaasi qaadaan, halka kuwo kalena ay ku xannimaan dhoobada iyo dhiiqada ka dhalata waddooyinka aan laamiga ahayn ee laysaga kala goosho qaar ka tirsan gobollada Soomaaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Odwin News, Burco.